إن شاء الله مالك هذا ما كنت جوا هيا soo dhaxlaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dabcan uu ka socdo mid kamid kulamadii looga doodayay wax ka bedelka qodob kamid dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya xilbanaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waa isoo haadireen dabcan maanta waxa sidoo kale fadhiga ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shareef Sheikh Ahmed oo isagu ah xilban sharafeed isla markaana maanta u yimid in uu ka qayb galo kulankan dabcan looga dooday arrimaha dastuurka dabcan waxa la filayaa in uu kalmad meesha ka jeediyo aragtidiisa ku aadan wax ka bedelka dastuurka Sheikh Shareef Sheikh Ahmed ayaa dabcan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maalin dhowaad waxay soo saareen warqad ay ku diidan yihiin wax ka bedelka dastuurka oo labada gole ee baarlamaanka hadda doodiisa ay u socoto lamana oga dabcan mowqifkiisa maanta iyo in dabcan arintaas uu ka soo horjeesan doono laakiin fadhiga ayaa laga dareemayaa sawxan badan xilbanaanada ayaa u iimaanay oo gacan qaadaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo saakay sikadiis kulanka ku yimid Maxamuud Soofeysan xarunta baarlamaanka Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada